ciidamada liyu booliska ee deegaanka soomaalida ayaa sheegay in howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ayna kula dagaalameen kooxo ka tirsan al-shabaab ay ka qabsadeen deegaan ama goob ay saldhig ku lahaayeen oo ka tirsan gobolka bakool ee dalka soomaaliya. daawadayaal war ay soo saareen ciidamada liyu booliska ayay ku sheegeen sida tan: waxa ayna yidhaahdeen ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka soomaalida, gaar ahaana ciidamada howlgalka kaga jira xuduudka dheer ee aan la wadaagno dalka Soomaaliya, weliba gobolka Bakool, ayaa fadhiisima waxa ay ka furteen kooxda Al-Shabaab. ciidanka oo ku guda jira howlgallada argagixisada lagaga sifaynayo xuduudka aynu la leenahay dalka Soomaaliya ayaa saaka howlgallo qorshaysan oo ay qaadeen waxay kaga furteen argagixisada. Waa sida ay hadalka u dhigeen fadhiisima ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Quracle oo hoostaga degmada Yeed ee gudaha dalka Soomaaliya. ciidanka xoogga gaarka ah oo wacad ku maray in ay argagixisada ka tirtiraan xuduudka si aysan u soo haweysanin deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa ay kala wareegeen Quracle oo Al-Shabaab fadhiisin muddo dheer u ahaa. saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah oo ka warbixiyay dagaalka lagaga furtay Al-Shabaab Quracle ayaa waxa ay sheegeen in ay xerada kala wareegeen, khasaare weynna ay gaarsiiyeen, meydkoodana uu hadda waran yahay daadsan yahayna goobtaasi laga qabsaday. waxaana ay sheegeen inay sii baacsanayaan argagixisada ilaa iyo inta ay ka sifaynhayaan aagaga xuduudka ee ay isku dayaan marar kala duwan inay ka soo tallaabaan. saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka xoogga gaarka ahi ee deegaanka Soomaalida heegan buuxa ay ugu jiraan sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka, ayna naftooda u hurayaan sida ay uga difaaci lahaayeen arxanlaawayaasha Al-Shabaab ee horay u soo weeraray deegaankeenna. waxayna bulshada ugu baaqeen in ay sii muujiyaan siina xoojiyaan garabistaaggii iyo nafurnimadii ay u muujiyeen ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. daawadayaal, warkaasi waxaa lagu daabacay barta ciidamada xoogga gaarka ah, waxayna ku sheegayaan in ay qabsadeen saldhig Quracle lagu magacaabo oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd meesha lagu magacaabo Quracle oo u dhow ama ka tirsan degmada Yeed ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. dhulkaasi oo marar kala duwan Al-Shabaab iyo ciidamada liyu booliska ay ku dagaalameen, waxaana ay sheegayaan in howlgalladan ay yihiin kuwo ay doonayaan in gebi ahaanba Al-Shabaab ay uga sifeeyaan deegaanada ku soo dhow xadka deegaanka Soomaalida oo la wadaago dalka Soomaaliya. waxaan qaadnay weeraro qorshaysan oo aan ka qaadnay waxa weeyaan aagga waxa weeyaan xuduudka kale leenahay gobolka Bakool, gaar ahaan waxa weeyaan gobolaha la yidhaahdo waxa weeye Quracle. yaan kala wareegnay ururka Al-Qushaash, insha allah haddii ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan wayna sii socon doontaa howlgalku. waxaan midda kale u mahadcelinayaa maamulka waxa weeye Hiiraan iyo maamulka waxa weeyaan waxa weeye Bakool, iyagoo anagoo iska kaashanayna waxa weeye sifaynta ururkan waxa weeye Qushaash. insha allah haddii ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan waxaa noo qorshaysan inaanu xuduudka waxa weeye dheer aanu la leenahay erida inaanu muddo kooban kaga sifayno ururka Al-Qushaash. marka weeraradii sidii loo baahnaa een ugu talagalay bay u dhaceen. waxaa kala wareegnay waxa weeyaan eridaas nidaamkii loo baahnaaba insha allah howlgalkaas u dhacay, wana sii socon doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. anagoo iskaashanayna waxa weeyaan maamulka dhammaan eriyada xuduudka aanu leenahay iyaguna oo ku howlan waxa weeyaan si adag oo abaabulan oo fiican u howlgalaya insha allah haddii ilaahay yidhaahdo. waxa weeyaan ciidamka ilaahay waxa weeye muddo kooban ururka Al-Qushaash erida iyo qadanaha waa ka sifayn doonaa. waxa weeye hadda adigan xabadda hadda aan kula jirro iyo mataqaanaa ee nidaamyada uu maagan yahay ama uu damacsan yahay damac allaala damci uu isagu lahaa ama mabdi uu ku fikirayay midaan fashilinay uu ku fashilmay buu noqday, gaar ahaan iyadoo kale saaka gacan la xadla baan ku dhufanay. saacaddan hadda mataqaanaa magaalo Quracle la yidhaahdaa ka qabsano gacanta ku haynaa oo 28 kilometer u jirta. waxa weeye marka waan isnaqaanaa maadaamaan isgaranayna Al-Shabaab de inay deegaanka nagu soo hawato ama Itoobiyaba ay ku fikirto waa mid aan dhici karin weyaan. qorshaha noocaasa marka mid damaceedi fashilmay horeyna aan u fashilinay saakale guuldaraystay weeyaan. midda noocaasa marka qorsho kastoo isku dayda mid aan ka feejiganahay diyaarna u nahay xogteedii dhaqdhaqaaqeedan aan la socono weeye. marka ciidanka geesiyaasha liyu booliisku saaka cududii ciidannimo ay lahaayeen iyo geesinimadii lagu yaqaanay bay muujiyeen, waana la sii wadi doonaa ilaa Soomaaliya gudaheeda aan isla gaarno. ururkan waxa weeyaan Al-Qushaash waxaan ka tallaabo qaadnay maanta halka waxa weeyaan ilaa hadda miidkii waxa weeyaan yuu daadsan yahay waxa weeyaan
anaguna sidii loo baahnaa, maadaama weerarku wax anagu qorsheynay uu ahaa sidii loo baahnaa oo howlgalkaas u dhacay, insha allahna uu sii socon doona. Abdulahidow, arrimaha xuduudku aad iyo aad bay u adag yihiin, waana sii laba jibaarnay anagoo adeegsanayna waxaweeye macluumaadka, waxaweeye hay-adahana, waxaweeyaan sida khaaska ay hawshaas usii qusaysana way adeegsanaynaa. Dhaqdhaqaaqeeda iyo qorshaheedana iyo tallaabo kastay qaadana waan la soconaa. Xuduudkuna wuxuu u adag yahay si inaba aan caadi ahayn, waana sii laba jibaaraynaa. Tallaabo kasta ee aan lagushaash qaadana waan ognahay, cid kasta oo lug lale oo xiriir kulana si toosan waxaweeye u ognahay. insha allah abdulahida, muddo gooban inaan qadanaha dheer inu xuduud kala leenahay dalkan walaalanahay soomaaliya inaanu kaga sifayno insha allah abdulahida yaa noo qorshaysan. Ilaa hadda waxa weeyaan alqushaash hubkii iyo waxa weeyaan iyo geesaanada aanu ka furayno waxa weeye way jirtaa. Marka waxa weeyaan waan sii wada doonaa insha allah abdulahida howlgalka. Howlgalladu ciidamada ku hayaan waa ku cad oo muuqda weeyaan oo makhaati ma doontaa. Kii horean baan ka hin jirnay weeye midkaan ka hayno. xuduudka ka af iyo ka afna wuu xidhan yahay, ciidamaduna ma taqaanaa si siban bay saaka u socdaan, lagana soo noqon maayo. khasaaraha saaka gaadhayna ma taqaanaa, waa miday ka sheekayn doontay weye, mid waad xoon idin tusi doona weye, idin muuqan doona khasaare cad oo muuqdo ma taqaanaa. kii horey aan ugu geysanay in media ka soo dhigayna mid lamid a saaka gaadhay, waa miday ku jabtay weyaan dabaacigeeda inaan ku fashilinay. waxaa mid kale u mahad celinayaa waxa weeyaan shacabka dowlad deegaanka soomaalida, nidaamka iyo waxa weeyaan ciidanka gaarka waxa weeyaan ay u garab taagan yihiin. waxa weeyaan hadday dhaawac naga noqoto, hadday waxa weeyaan noqoto waxa weeye heel iyo hooba shacabka dowlada deegaanka soomaalida, waxa weeyaan waxaan leeyahay saa isugu dubnaada. waxaan boqolkiiba boqol u mahadnaqayaa waa shacabka dowlada deegaanka soomaalida, weliba xuduudka dheer shacabka degan. nidaamka waxa weeye cadowga waxa weeyaan xogtiisa iyo qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo wuxuu ku fikirayo oo dhan siday u fashilinayaan ama ay ciidanka gaarka shacabka waxa weeyaan mahad kasta waxa weeyaan kow marka koowaad mahad waxa weeyaan kasta oo waxa weeyaan ilaahay ba usugnaatay, marka labaadna waxa weeye shacabka deegaanka soomaalida usugnaatay, sababtoo ah waxa weeyaan shacabku waa shacab nabad jecel. marka waxa weeyaan cid kasta oo far saa u dhaqaajisa waxa weeyaan cidda waxa weeyaan noosheegaysa fashilaysa waa shacabkanaga. marka waxaan leeyahay shacabku waxa weeyaan nabadgelyadiisa hasii laba jibaarso, xidhiir fiican baa naga dhexeeya dadka noocaasa. marka dad si fiican aan iskugu xidhannahay xogtooda iyo saacad walba halkay marayaan nasiinaya weeyaan, waa dadka inaan jabinno oon qabsanno ku kalifay weeyada gudaheeda qura inaan saaka qabsanno waxa kalifay waa xogtu shacabku nasiinaya weeyaan. si fiican baan iskugu xidhannahay, shacab ma taqaanay gurmad iyo heel u baahan weeye. waxaan ugu baaqayaa bulshadan bulsho fiican weeye, sidii hore ciidanka geesiyaasha liyu booliska u garab istaagtay, inay sii laba jibaaraan cadowgiina uu ku fikirahayo damaacigii hore uu dalka usoo galay inuu weli fikirkiisa ka midha dhaliyo isagoo ku fikiraya sidii aan u fashilinay ee bulshada mataqaanaa ee soomaaliyeed ay u fashiliyeen ethoobiya, inay mataqaanaa sii laba jibaaraan dhiiranaashihii iyo geesinimadii ay ku dhiiradeenna ciidanku waa u diyaar sidii iyo si ka badan ha u laba jibaaraan damcii uu watay, laakiin cadowgu weli waa halkii damac annaguna kii weeye waana fashilinay. annagu howlgalladanadu waa kuwo qorshaysan, kuwo mataqaanaa isdaraaji oo fadhiya weeye. howlgallada noocaasna waa kuwa lagu jabinaya weeyaan iyagoo ku baagsanayna bartilmaameedyadooda. waxaana noo qorshaysan xuduudka noo kusoo fikirtay iska daaye ilaa 70 kilomitr 100 kilomitr inaan ka fogeyna noo qorshaysan oo gudaha soomaaliya inaan ka sifeyno.